بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. دماء وسلام يا برشد الصومالية دي إسلام كاميلة كسوغن تيم با رقي يدو مروحا نكو سلام يا سلام إسلام كا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم وعبد السلام جنتلمان سلطان عبد السلام جنتلمان ما شاء الله سودة وادة دمان تيم با أحمد دعالة آدي أدبان كو سلام يا عبد الرحمن دلبي آدي أدبان ورال كو سلام يا رمضان كريم رمضان مبارك علي ديك عمر ديري وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عندك أنا سيدوك الله وحن كو سلام يا سلام آدي آدو قيمة بدن وبل رمضان وبشي خيرك وبشي عبادته ما شاء الله الله الرحمن كا عبادته رمضان تا خيرات كده هينو قصوغو والله الرحمن كا بشي بركيسين بشي ده عاف ما تقب iyey nabad iyo baraade iyo dalkeenii oo wanaagsanaada ma sha Allah Allah raxmaan ka hanigu gaarsiyo. Inta ka dib baaqayga aan u soo galay aan rabeen aan barta umada Soomaaliyeed aan ka beermay Allah raxmaan ka wiiga dhaliyay aan barta oo mariya wax weeyaan horta wixii wataciyaha u nuuciye oo dhagii Ilaahay waan iyo baa waansan waxaan la yeeyay billaah aleekum maanta waad ogtihiin oo dalkeenii waxa ka dhacay horta nimco ma sha Allah nimca kastaana nusqaan leh oo dee Allah raxmaanka waxa laga baryaa nimco maasha Allah laakiin nimcada laftigeeda mararka qaar nusqaan yeelata. Xeebaheenna Soomaaliyeed hadday tahay Faramseela, Lughaya, Berbera, Boosaaso, Kismaayo, Muqdisho intaba waxaa laga soo sheegayaa dhibaatooyin fara badan oo dadkii masaakiinta ee barta deganaa iyo dadkii xoolo dhaqatada ahaa iyo kuwii magaalooyinka weyn arkayna xitaa Muqdisho in daadadkii ay qaadeen oo ay ku soo fateen. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay markaynu sharka ka shaqeynayno sharka waynu xoog badanna waxa laga yaabaa iminka qof Soomaaliya oo qof kale oo Soomaaliya walaalkii dilay inay xitaa dumarku dahabkooda u furayaan oo silisada u daadinayaan oo waliba ay cadaabna ku mutaysanayaan qof Soomaaliya oo qof kale oo Soomaaliya walaalkii dhigiisa daadinaya. Waxaan ku baaqayaa rag iyo dumarba wax allaale wixii kareenkiina oo aniguna nafteeda ugu baaqayaa iyo dhammaan ummada Soomaaliyeed oo dhan dadkeena masaakiinta aynu istaagno oo aynu halkaas ajarku ku jiraay aynu dadka jilicsan bilaha Ramadaan ee dhibaatooyin ku dhaceen aynu gurmano oo qof kastaoo xitaa ehelkaa kaga bilow oo iska daaya dagaaladan iyo balaayooyinka lacagta la idinka ururinaya qof kaloo qof Soomaali oo aanu liminay ka gaadhin guulna ka keenay lodhanayo reer hebel baa waxaan la socdaa ogah oo aan runtii garwaaqsanay dad fara badan oo iminka colaadahan lokalka ee maxalliga ee dhiigso kugu dhimayo kaa dhimayo kugu dhimayda dhaqaale iyo lacag uu urinayo iyo rag meelaha qasnadaha u soo furaya iyo dumar dahabyadoodii uu daadinayo tan ayaa maanta u baahan inaynu kacno u gurmano. Sidoo kale waxaan iyagana leeyahay dadkan foosaarada ka dhiganaya daadadka Muqdisho ka dhacay kuwa eedeynaya dad baa cashuur laga qaaday wax nucas horta waxna waxna jiraaliya wadannadan aanu ku noolahay bay ka dhacaan cashuurna waa laga qaada dunida dacalladeedana waa wax ka dhaca qolyihiinan wax kasta uga faa'iideysanaya dhinaca xun ee negatifkaayo idinkuna ka daaya waxaana xagga xumaan u rogaysaan leen dowlad baasadana cashuur baasadana maasha Allah waan arkayna ra'iisul wasaaraha qaranka uu gurmanayo shacabkiisa dhex galaya oo deynta yitaalkiisa waajibkuna ma saarna xukuumadeena waa ogtiin iyo income source iyo waxyaabaha soo gala ween la socona waa waajib wadareed adigaaga Soomaaliga ay eedeenaya leey qof baa cashuur raga qaaday waajib baa ka saar inaad dadkaaga caawisid in xitaa hadaan u caawin karin xumaanta kala ah mawliba bila rabadaana dadka xumaanta ka daaya oo xumaantan iyo cuqdadan iyo nacaybkan aad abuuraysaan oo dhinac kastaba u rogaysaan war waxa laan isleed wax leh dhul gariiraa dunida ka dhaca daadad baa dadka qaada dowladahana cashuur bay qaadaan waxyaabaha natural disaster-ka ee masiibooyinka caalamiga dowlad laguma eedayo Ilaahay baa keenay dabcan dowladu way dadaalaysaa dadaalkana waxaan leenahay iyagana barta ka sii badiya oo dadka jilicsan u dadaala laakiin shacab ahaan haddaynaan dowladda barbar istaagin oo aynaan gacan qaban oo inaga laftigeen waajibkeena aynaan garan dee shaqsi dowladdana waxba qaban kari maayo waayo dowladdu waa ashkhaasdeenan oo kala maaha cirka kamay soo dhicin shalayto waad ogeydan in shacab uu ahaa ra'iisul wasaar xasan khayre madaxweynuhu in shacab uu ahaa sidana oo kale un baa mas'uuliyaddu un baa la saaray oo de mas'uuliyaddana umada u dhibtay laakiin mas'uuliyaddu adigana way ku saarantay muwaadin oo dhamaantiin meel joogtaan ba mas'uuliyaddu way saaran tahay bilaha khayr kale ee rabadaanta waxaan idinku baaqayaa waxa wanaagsan aynu ka shaqeyno waxaan idinku celcelinayaa sadaqadu aakhira waxyaabaha ku raacaya
dadkeenna baahan ee jilicsan ee daadadku ku rogmadeen iyaynaa siyaasadeynin aynu gurmanno oo xeebaha dabcan ku dharan anugu nimankan madaxda ruti waxaa ma idhaah waan arkayaa lughayayii seeliciyo gobolka awdalba ama boorame dee cashuur buu ka ururiya ninkan maanta ee meesha haysta ee dadka laakiin qabyaaladii qudhunku dembigiisa ilaahay iga dhaafo bil rabadaane laakiin waxaan leeyahay dadka iyagana haloo gurmado oo weliba reer awdalow dadkiina wa haystow waxba ha ku eegina maamul iyo dowlad war dowlad soomaaliya dowladdii soomaaliya ay nagu dambaysay dowladnimo waxyaabahan kale dowlad maahay oo dadka lagu majarhabaabiyaayo niman dadka afka isku geliya alxamdulilah nabaddana ilaahay dadka u siyaadiyo oo kuwa reer boosaasa nabadda ilaahay u siyaadiyo oo kuwa aan nabadda haysan in lagu dul dagaalamayna ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado oo gobollada sool iyo dadka degan ilaahay dhibaatadan iyo gardarradan lagu wado allah raxmaanka ha ka qabto waxaan leeyahay reer awdalow idinkuna dadka lagu haya iyo seelac dhibaatooyinku soo gaadhay u gurmada oo waxba ha ka sugina nimankaa halkaa meesha isku urursadee waayo inta wa haysatay wax siiyaan intay u baahan yihiin inay isleeyiin ama siyaasadba idinkaga soo horjeesanayaan ayay wax la qabtaan laakiin qofka miskiinka ee dayacan ee jilicsan cidina ma taqaano awrkun baa lagu kacsadaa maalintay doonayaan inay cod iyo dad ay ku munaafaqadayaan waa bil rabadaane waxaan leeyahay reer seelac haddaatiin reer lagu haya haddaatiin reer awdal oo dhan oo isku duuduuban billaahi calaykum dadka uga gurmada war idinkuna ilaa garaacad meesha la yidhaahdo ilaa jiriiban miy ahayd dhulkaas oo dhan dadka degan ee deegaankaa degan balaafafka garanaysaan baan kula hadlaya idinkuna reer buulaano dadkiina jilicsanee dhibaatadu ku dhacday intaa dagaal iyo xabad iyo dhaqaalaha laydinkaga ururinayo reer hebel baa reer hebel qabsaday dadkaasaa maanta u baahan ee dadkeenaa jilicsan in berber istaagno dad guud ahaana ummadda soomaaliyeedna waxaan leeyahay magaalo madaxdeenna caasimadeenna muqdisho dadka daadadku ku qaadeen ee ku dhibaataysan aynu gurmanno xukuumaddana waxaan leeyahay gurmadka idinkuna halkaa ka sii wada oo bishii kheyrkaee barakaysnayd allah raxmaankaa tawfiiqda hayna waafajiyo inta xunxunna allah raxmaanka hayna ka qabto waayo shadaadiintii waaweyneed way xidhan tahay laakiin se waxaa ka faa'iidaysanaya shadaadiinta yaryar waa suuntiinana adkaysta oo bilaha rabadaanna kheyrkeeda shaqaysta aad iyo aad baan idiin salaamayaa wa cabdisalaam jentlemaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu